soomaaliya ayaa waxaa laga sheegayaa abaaro aad u baaxad weyn islamarkaana dad iyo duunyaba saameeyey soomaaliya ayaa waxaay sannadadii u dambaysay la daalaadhacaysay da abaaro joogto aha iyo roob la'aan bacan oo ka jirta gudaha soomaaliya dadkii danyartahaa iyo dadkii duunyo-dhaqatadahaa ayaa intaba ay abaartu mijaxaabisay iyagoo wax gurmad ah ama gargaar aha aan helin dawladda soomaaliya ayaa sannadkii u dembaysay ku mashquulsanayd howlo doorasho iyo siyaasad iyagoo dadka khuburada inta badan ay sheegayaan in ay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen shacabka siyaasiyiinta soomaaliyeed siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa inta aan la dooranin waxay u ballanqaadaan ama ballanqaadyo kela duwan u fidiyaan dadka shacabkahaa ee danyartahe markaasi gacantooda hoos joogta soomaaliya ayaa afartii sanne e ugu dambaysay gebi ahaanba laga waayay roobabkii guga ee caadi uga di'i jiray keliya soomaaliyana maahe guud ahaanba geeska afrika ay roob la'aantaasi saamaysay balse soomaaliya waxay ka mid noqotay goobaha ugu daran ee abaartu sida xun u xaalufisay iyadoo dadkii ay u soo hayaamayaan meelaha magaalooyinka sida caasimadda soomaaliya ee muqdisho halka ay qaarka kalena usoo hayaamayaan dhankan iyo dalka kenya ee xeryaha qaxootiga ee dhadhaab iyo ifo kumannaan dad oo danyar ahaa oo abaartu barakicisay ayaa maalin walba qaxooti isku soo dhiiba iyadoo gudaha dalka soomaaliya ayna ku helin taageero badan ama wax gargaar ahaa iyadoo gudaha soomaaliya ay dagaallaa kala duwan ay ka jiraan dagaaladan ay ku hardamayaan dawladda soomaaliya iyo ururka al-shabaab dagaalkan oo aan ahayn mid dhammaad leh isla markaana maalin walba lagu hardamo goobaha dadka shacabkaa ay ku nool yihiin soomaaliya ayaa soddonkii sane ee ugu dembeeyey dagaallo sokeeye iyo abaaro kala duwan ku soo jirtay iyadoo weli sii dhex taagan dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira soomaaliya